تكلوا حكولين أو ديو بتعيد شنو تعلن أو بتوين ميت كلوي شتى أنا كل هذا موجود بملاك كي حكوا لا صوت هذا إنت عصرين اسمه أكين أني قلنا وحكوا ترى كده حبا حديد ما قرأت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا قلت لك يوتيوب كده ونسيت إنه قلت لك عبتي معه إمبل بمعه شارك يا ربنا وغيره سبب كاسو غير لعبتي سكوتي ما ملاح وغيره هذا السفر يحاول كبير تشتري مركا مسولو مركا ورسا يا وإذا نوجا ماذا معلومة من الفيديو إذا نوجا وغيره سكوتي ما ملاح وحاجة معه سفر وحنمدي سويدن دات كمان معه مركا يدلنيرين عملتي عيود ديكس كتجوعان مشيت طبعا نقطه een waxay daawadaan TV iyo halada waxa dhigista fanaan wareysiga daawadaan marka aanu mara dad badan oo soo daawaday ba jira dad badan oo wax uu soo dhigistay ba jira een laakiin dad ka badan dad ku yikra duunyiin oo qaar waa taageero wax uu ka hela malaate ari kaliya uu ma ahay malaate laga yaabo in qofkan anagu ma aragno group family uu daawan jirni oo malaate xiisayn jirno wax sameeyo wixiis wax usba aha oo malaate een la wada xiisayni een marka maanta waxa idinaya qofan aad taageer jiray boqol kiyo boqol oo malaate wuxuu sameeyo dhanka kale jiray ismaal lahayn malaha qofka wada kulmi doonta laakiin wax walba muhiimo maraa waxa uu taa in aad wax walba maraade ay dhici karaan suurta galta magaalada marka maanta waxa idin ku yeera magiisa ma sheegay isaga sheegay inaa sheega ma ma magaalada ya waxa idin ku yeera qofkan armaato dhan ka hadlini ya marka soo dhaw نور ولا كايك عارضة لا بدي كايك عارضة كده صور كورة يا صفي صور فريسة طبعا وإحنا كاي رد بجينيا يا شرف فيك كلام يا سكول جينيس ما هو ملا نور عرالة يمكن نيجو ده أنتي شيء تضر ولا دابر أحوال كاي رد شكل عيني ما قلت أنا جو ود كيتشو مرا سكير اللي راح ود كيتشو بي مرا واحد أول شيء نتي فيديو ها مركا أنا جيو ده فاميلي كيو حاول في الدنيا مركا سام waxa aragtay hooyada ba aragtay adigoo de ruu saaul baraw de waxa in dadku wili ay ka sameeyeen ma garatay ilaa dadku waxa ay soo arkay ma jiro bil cusub arab ka jecel baa garatay waxay arkay waxay baraa aragtay hooyada adigoo luqada saale bagaas intii weekend ma hanti afara arkay weey luqada weey xadmiin ma baa marka baraha alhamdulillah marka anagu maraha waan ku daawan jirnay kaliya wax ma lahayn fahmiga oo dhan ka hadlay ana qofna daawan jirnay waa tahay ma tuna oo kulkul ma tahay anis ma lahayn wala kulma saa ninka ma garan tahay sidoo kale ba tuna oo kulkul ma tahay ana xataa aad ma tahay inay kulka ka go'o bichaala wal kiyo badan marka ku farxsanahay inaan iigu timid buddakeygii oo ku kulanlay maashaallah ana waqti isla qaadanay ashaallah soo kale wali baba waxa maraha sabab u ahay kaligun maartin yar badan anigu school ba dhigay jin magaran asan waa gudda aan ku sheegay kuleeyahay heesaag iyo mana raadtiin kaga dhigisin jin ee waxa dhacday macal waxa soo u ahaydeen adiga dad kale oo badan oo mara dhaantay jiray san yar badan mara school ka dhigay jin magaran asan marka waxa la yiri dad ku soo arkay baa la yiri ee group yahay samayno si ay dad ku dhaantay oo bartaan sa ya sa marka idinku waxaan ahaydeen dadkii wadada xaari ee dadkii dad saa mara idinka meesha wax ka qaadaan oo waan marnay ما شاء الله. ما كان ينيرب بدون بعد هل لكو تعرفتو كل اللي نتعاون دون تا. كويس إنه كل اللي دي حلو شيء إنه نروح على علينا إيدين هاي. يا نروح على علي. واكن ما قلت كل اللي يبدأ ما يجيب أبوه ولا كي على إيدين هاي واكن. إن تكلوا حكوا لنا ودي وتعيد شنو تعلنا وبتوين. إن ميت كلوا شتى أنا كل هذا موجود أبوه ولا كي وحكوا ولا صوت هذا إنت هسوري اسمه لكن أني قلنا وحكوا ترى كده حبا حديد ما قلت. dad ku badan buu aadiyada siyaan masha Allah waxan maarta ya iyo gudoono ka baha iyo gudoon bal yar tuli in aan tahay in qali oo maanta tartaa thank you ana ma fogaa ma aragtay hadii oo in aadiyadu oo wax in wax weyn oo si kale lagu siiyay ka muhiimsan si kasto ay yartahay laakiin tan waa mid qali ah bal yar dadku garanaysa kulli anis aan tusay maragaad gaad ha marka aad qaaligo ah ma tuntay war iskuulay waxa ay wax ka badan baa yimid aan waxa aan waxa ay dib u sheegay inaas aragno garanaysa taas waxa uu ninkii yimid
هدي لأن يردو أي أكن كينا برام ويا المهم هتقول أكن كيس برام ويا أكن كرو برام يا أوكا ها ورد راس واحد وين أكسيني ده كلا برو المهم واحد برا واحد عن نو أكون أيام أيام كذي تيمبو واحد نورمال روفا يا لأن يردو برا بس كير تو ده مايك أكسيني واحد بيجرنا زعما جرنا زعما برا ده يم كده أنا مو كجينا تين كتير باش يتحاني سولاد واحد لكن واحد كنتين هنا ومين ده واحد كنتين تركي وحول بابا مرا سيدي عيدت كو دانتينيين وحيو دب انا كرياتو نمكينا دا مرا شيجي دي ديانكي وحنا اي وحو كنت سومالي اوردن ثانك يو سومالي اوردن ثانك يو ديم كديل ويدي حق دانتوين كن وحكا سوارتي ولا غراني ولا دلو قف ولا تري ولا سكر ولا صاحب marka dad ka soo dhan baad mara u keentay oo taadeed waxa san haynaaye waa wixii niyi neeg dooga waxa ay nagu leenay kristiyaanlo Soomaali ku dhahan salaam in America Street ee degan inagu waxaan ka nimid Soomaaliya ciigan nabadeen ku wada nimid waxaan ogsoon tahay in Ethiopia aqama farbadan oo kala gidiskaan oo meedood oo kala dhaqana hadii xafladda isweey ma do oo federal ah hadduu tahay Oromia ay heesaha la imanay ko ay dhaqan ko yihiin ahmaraak ilaa sidoo kale afarto sidoo kale marka tii waxay dhirigelin lagu siisay inaan dhaqankeena inagu aan hormar aan ku sameeyo markii hore dadkan jacayl lahaa deegaanka Soomaaliyeed oo dhan in ay ma taqaan dhaqanka dadka kale ma aha laakiin dadka waxay u soo qaadanay waa mid ugu yar salaam soo qaadanay waa salaam ritmiga muusiga iyo waxde kulan bay leedahay marka aad ma tantaay kulankeenu waa faraxsanahay insha Allah markii ugu dambeysay kulan ma aha ma ay jiro soo tagaano yaa ay waxa uu yaa magarate ee kulli fiidiyal badal soo tan sabayn doono ay ku jirtiin waxa badan marka soo dhawey isagana kulli channel waleeda oo maray channel ka xagga soo dhigi doona ee nuu calaan u baahay maray aad ku jirtiin daati waxa seen meel kan loo galay insha Allah ku duu weeytee meel baa kasoo gali kartaa soo meel baa kasoo gali kartaa garaas marka soo dhawey soo dhigna seen maray channel kisu halka la ka hayso maleya ee insha Allah baa video gan ku xigay loo tahay waxa uu dhayn leeyahay xirba ma inri cinna chaabay leeyahay aad ma ma sa tahay oo kale.